kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii wakhtiyadan oo kale aad iiga barteen in aan halkan idinkaga soo tabiyo anigoo ah xamdi cabdulaahi ayaa tabinta barnaamijka iyo soo saaristaba toddobaadkan iskale waxaana marti ogay cabdi maxamed xasan cabdiheelo kolle wejigiisa waad taqaanaan idinma barayo balse waynu soo dhoweyneynaa maadaama sanadihii aynu arag isagoo barnaamijka fanka iyo suugaanta markii ugu horreysa oon ishor fadhiisaneyn oo cabdiheel soo dhowo waa soo dhowahay xamdi kolley dee waraysyo badan baa meelaha laba saddex yaan ka bixiya asantiti laakiin labadeena haddaas u ka horreysa wax kastaba maadaamuu waqti leeyahay inagoo ka wada tirsan wasaarad maantaan isqabannay maantana si isku yeelanay wandho waxay oo kugu soo dhoweynaya barnaamijka fanka iyo suugaanta inta aynu gelin daawadayaal barnaamijka aynu sii gudagelin su-aalihii barnaamijka aynu ugu talagalnay waxaynu iga barateen in hadba heeska fanaaniinta ama abwaaniinta aynu idiin soo martiyo in mid ka mid ah kaalimihiisa suugaaneed ama faneed aan ku furano barnaamijka heeska ugu soo horeeyay barnaamijka aynu soo qabanayna waa hees wadani ah heeskan waxaa la yidhaahdaa xamdiyey gofana colaad gofanaha colaadeed waxaa ereyada sameeyey saaxiibkay abwaankayga maxamed aadan koofi wuxuuda yaqaanaa kolle bulshadu kama filayaan laakiin ninkaa saaxiibkaa sameeyey waa hees wadaniyad qiiro leh oo ka halaya ereygan gofanaha colaad waxay ka dhigantaa gofane waxaa la yidhahdaa bahal shilin camal oo ku nool maxaa la yidhahdaa waxay xoolaha dhiiggeeda ayay cabtaa ay ku nooshahay markaa gofanahaas waxaa looga jeeda qof dee dhiigga ummadda ku nool markaa heeska haa kulley dee erayada markaan sii dhexgalo ayaa fahamkeeda la qaadan doonaa bulshada waxaan leeyahay kulley wadaniyadda waa wax aan jecel lahay waa wax aan bulshadeena ku wacyigelino maanta dee wareysigeeni ugu horreeya xamdi inaan ku bilowno hees wadani ah waa horumar kale waa taa laxankii muusigada marka heeska ereyada waxaa leh aanbi ku soo celiya maxamed aadan koofi laxanka waxaa leh yaa leh cabdikariim faarax qaaray jir muusiga waxaa tumay waa cabdi abiib gacal hadduu isgaadho godabtuna fogaato urmad laysku taago geeddi dheer la kala raro geeddi dheer la kala raro ragga kii wax garaadiyo gartankeed la waabiyo ragga kii wax garaadiyo gartankeed la waabiyo gacal hadduu isgaadho godabtuna fogaato urmad laysku taago geeddi dheer la kala raro geeddi dheer la kala raro ragga kii wax garaadiyo gartankeed la waabiyo ragga kii wax garaadiyo gartankeed la waabiyo ugul baa la geyn jiraaye garaad xuma hadawgiyo gunta geeddi socodkiyo halka loogo leeyahay garaadkiisu madhan yahay garaad xuma hadawgiyo gunta geeddi socodkiyo halka loogo leeyahay garaad
xidhan yahay. Haddu gela qado gam kasiya kurayada gam kasiya kurayada gacmaha la qaban jiray colaad waa gunnima iyo goblan iyo garaad xumo gacal wadaa jirkiisiyo midnimaday qurgoysa midnimaday qurgoysa cadowgaaga gaarkana gool bay u dhalisaa gacmahay ku qabatayo gadaal bay ku geysaa colaad waa gunnima iyo goblan iyo garaad xumo gacal wadaa jirkiisiyo midnimaday qurgoysaa midnimaday qurgoysaa cadowgaaga gaarkana gool bay u dhalisaa gacmahay ku qabatayo gadaal bay ku geysaa ha colaada kuntigooda soo furaa olayaasha nabadiyo gacmaha la qaban jiray gacmaha la qaban jiray wixii uu gabood falay ma guuraanka dhaqankiyo wixii uu gabood falay ma guuraanka dhaqankiyo heer baa lagayn jiray fanaha colaadaha kuntigooda soo furaa olayaasha nabadiyo gacmaha la qaban jiray gacmaha la qaban jiray wixii uu gabood falay ma guuraanka dhaqankiyo wixii uu gabood falay ma guuraanka dhaqankiyo heer baa lagayn jiray haddu gela qado gam kasiya kurayada gam kasiya kurayada gacmaha la qaban jiray colaad waa gunnima iyo goblan iyo garaad xumo gacal wadaa jirkiisiyo midnimaday qurgoysaa midnimaday qurgoysaa cadowgaaga gaarkana gool bay u dhalisaa gacmahay ku qabatayo gadaal bay ku geysaa colaad waa gunnima iyo goblan iyo garaad xumo gacal wadaa jirkiisiyo midnimaday qurgoysaa midnimaday qurgoysaa cadowgaaga gaarkana gool bay u dhalisaa gacmahay ku qabatayo gadaal bay ku geysaa waatahay gacmahay ku qabataa colaadi waa gunnima uu yidhi
جعل وذا جركيسيو محن قلبي أي قرقيسة من نمد أي قرقيسة كوا قفني اللي جوش جاي ويان اسكا ما قدرها وقفني تدي كجغ ذاك وتعاي دافر كبرامج كي هستس هاد برامج كيف انك يسوعان تخيبيسي وهراي نقلنا إن عبد هلا دت كفنك أو حال يروه دكان يفن شعل كان لابد كيكو كترنا والله إن هرتا إن أنا جا فهمي الكيجا مركان نادر إن عابي إن عهوية بق وحفن كجرا أبتكي بجرا مدة الشخص معي أو كوميديا حجلاء أو كجرجري كوحدي دانن يو كجرجري مدة هدو حكسوي هاي الجيسة سمعلان مركا كلي قف كستيبا و ولد شافان قف موتا لكن فهم الكيغا دي هل كاشق سي باجرا ابتغي اه مركا ان فنجعي لهانا كو ترنين سمع انو كنت واتا اي واحا كميد اهيد كمي تافنانين تفرق ترسكاي الحمان كسميستا سيدا كو صورتا قشا مركا انا لحان اهد سميس الله واح ايغو صورتا قشاي ارضي معلن ايك تاي ايان هاي انا ايغا معلمين ايان ايان لها انكو دايداي قف كستو او فنك ايغا سووين او وحتر له ما هكا ان وحتر لهين قف كستو او فنك ايغا وين او وحتر لنا وحبانك قد دايدا معلمين تا ان كو دايين جيري ان قاب اللحن كالو سوامي وقتا وحي قفكي بوهري اولا تليو عا الله نحرسته عمر معلن ان ابوان كيغي هسكيغي هيبو يقاب كاغا ايا سميين ينف جعيل سيدا سهر ابوان كي سميين ايا يقول لي واحد يقول عبديو ان وحا في عن قفكو ان اللحن سميسن كارو عبدوبا فنان يهي موقتا مكا وحا قولة تلقى انا هاسك بوهري مركا لئي سمي هاسك هيبو ايا يقول لي الله نحرستا لحن كاينا سميسن كرتانا اسكو داي كدب ان ملحنو اد ان هلتانو قسلام ايو ين إله إنه داي عمر الإلهاسية عبد الرحمن علي حرسي يو عمر آدم دكسية لبضاس أيان كذا كذا إن كذا داي داي الحمدة عندي من خبرتك قاطي كذي مركي دمبوان سودي ولين أرضي نمد وأنا أقولها هذه أنا عاسيا بقد اللحمة بدنا عسميس كل أو هي الساعة هذه أقعد يكوفنا نيك كل قاعدة إن لبضو دبوا محنوك شيء كرتام إن فنانين تان يعني اسمي الحمدة مركان ku sheego waxa kamida horta waxaan nasiib u yeeshay inaan Ciitoom laxan u sameeyo waa fanaanaan aad u taageeri jiray waa fanaan aad qiimo weyn agteeda ka mudan fanaaniintii loogu jeclaa Soomaali ayuu kamid ahaa ilaa haddana kamid yahay waxa danan ha ilan hooyoy Ciitoom waxaan nasiib u yeeshay inaan laxan u sameeyo laxanka waxa iyadii waxa isagii waxa qaaday xaaskay caashakin لبدا صوت قاضي وحان لحن أسمي وبح ظاهر وبح فهمه وحان لحن أسمي عاشكين وحان لحن أسمي أن صوص أن خضر كيو وحان لحن أسمي الضيح وحان لحن أسمي سعيد تاريخ وحان لحن أسمي حمد بلن وحان لحن أسمي سوبر عبد الفتاح وحان لحن أسمي يوروب جيو وحان لحن أسمي شادي شرف waxaan waxa si saaran la dad aadi aan in badan oo ilowsanahay fanaaniinta kullu waan wada jeclahay marka oo kaas mar hadii fanaaniinta hore kuwi dhaxay kuwi dambe waa laxan u sameeyay in ma jirta marka mid aad caqabad kala kulanta ama waqti dheer kugu qaadata laxan sameynteen walaal horta san ku sheegay xamdi in anigu macallimiin baan lahaa macallimiinta aan lahaa waxaan ka bartay waxaan qaabka loo sameeyo laxan waa la wada sameyn kara لكن هذا وحن يعني يا محي هذي أنا هالمامنا وحن وح خبرة بطن كبير صديق عبد كنجير ويعني سومالي هسا هالقاضي مركا أفرق ولد لاقي قيبي لبهاني سجل الحمي وح هسا سومالي ده القاضي بقى يسيه هرم كان خالد عبد كريم خبرة بطن وحن كبرت وقولت لي عبديو رياء آدم فهمين آدم قرال كود فهمين لحن هاي سكدين وحن وين الهرت قرال حن كفانتها qoraal kii fahankiisi wuxuu ku sheegay ujeedahan waxaan sidoo u socday iyo god ahaantiisi kadib la xan sameyn kartaa qof kasta oo sameyn kara laakiin waa lagu kala khibrad badan yahay aad baan ugu mahadcelinayaa tikriib jir mariya fanke si wanaagsan anagana u mahadcelinayna halkan oo salaamayna abdikriin dhankii heesayno aadeyna sida roocta
sida rucuubta iyo duuga iyo rays waynu sii wadanaa bulshada waan jarjaraynaa. Heeskan waxaa sameeyey erayada abwaan dhalin yar isaga iyo erayadiisu kala weyn yihiin. Erayada ka weyn isaga way ka hordhasheen baan isiri malaha. Abwaan qaamus waa nin dhalinyara, waa nin maxaan ku dhahdaa wax samayntiisa aan ka fajacay mutacajib igu noqday. aniga ilaa hadda abwaano badana waxiisa sameeyey oo allahu naxariistay sangub baa kamid a sangub dee afarta qof ee soomaali ugu dee murtida badan buu ku jiraa. Abwaano badan haddaba dhalinyarada maanta ninkan ka yaabay weya qaamus kolle ereyadiisa ayay dadku dhahan doonaan erayada isagaa sameeyey. marka sida rucubta ma wadaniya mise waa jacayl? rucubta haddaad maqashad inala aad xagga iyo jacaylka. marka erayada isagaale laxanka waa aniga, muusiga waxaa tumay cabdi abi, codka waxaa qabtay yacquub virgilia. waa gartay qabashada codka, kuluuqayntana waa adiga. heeskaasaan idinkaga dhex baxaya daawade.
oo dooqa kugu raacay waa heeskii labaad aynu barnaamij ku ciyaareyna daawadayaal oo hadna nagala socotaan SNTV. Dhankii su-aalaynu ku laabanayna, weli ma jirtaa erey aad adigu isku dayda cabdiheel ahaan in aad samayso oo laxanka aad saarata? Wallaahi horta xamdiyey, horta beertan waa la isugu wada yimid. Hadda qola aan udhaamaaba wax sameeya, waa la isbursanayaa, laakiin murti waa qofkii lahaa abwaanintii lagu yaqaano unbaale. Maxaan ku dhahdaa erayo shaqsiga horta toban wax ma noqdo, inkastoo inuu wax isku dadayo qofku ay fiican tahay, hal meelu ku fiicnaadaa. Laba heesoodan isku dayo, hees waa maxaan ku dhahdaa aroos ayuu ka hadlayaa, caashakiinaa qaaday erayada iyo laxanka aanaa sameeyey, hees kalena yar dhalinyara oo fanaanaya isagana erayada iyo laxanka isigu dhahay waan sameeyey. Laakiin ma jecli ana, ana waxaan jeclahay inaan wax la ii sameeyo. Wixii aan dee waa ku fiican tahay isleeyahayna, waa kolley waa inaan heesa qaado aan wax laxameeyo, saasaan isleeyahay. Meeshankeyga ugu weynna waa heesaa, waxa kale arday baan ku hayaa. Inta kale waa gartay kooxda waaberiya hadda ka tirsantaa, goormaad ku biirta horta kooxda waaberi? Wallaahi waa beri waxaan ku biiray, horta waxaan imiday Muqdisho 2012. Waxaa imaanshahayaga sabab u ahaa kulli anaguba doa soo gaari jirno xaaskayga faamilkooda ayaa ku nool xaggan degana, anigana walaalahay baa degan, una weligii is arag oo kale lahjad nahay, isfahmi lahayn kale lahjad makana soomaalida niba meesha ku dhaqan yuu lahjadeedu wataa. Marka cabdikarim jiron aad u salaamay ayaa sabab u ahaa iman halkan, isagaa noo yeeray, isagaana hobelada qaranka waa beri cabdikarim faarax qaari ayaa na qoray oon aad u salaamayo. 2000 waxay ahayd 2012-kii, waqtigaa ayaan dee kamid noqday hobelada waa beri. Waxaan kaloon la shaqeeyay inta halkan joogay kooxda deegaan, iyaguna hobelada qaranka. Waxay horeysay waa beri, waa beri way horeysay. Waa beri intaan ku jiro ayaa caqabadii loo jira darteed ah haddana deegaan wala shaqo bilaabay. Kadib deegaan waxaan la shaqeynayay dee maareeyaha cabdikariim faarax qaare oo kolkii hore sabab u lahaa inaan imaado halkan, isla isagii ayaa ii yeedhay oo igu dhahay shaqada. Waqtigaa dee aan ka maqnaa waxay ahayd malaha sanad meelaha ayaan la shaqeynay deegaan. Waa gartay hadda hobolada deegaan waxaa lagu soo daray jeel cusub oo dhanka fankan ahaa waa beri. Sheeg, hobolada waa beri waxaa lagu soo daray dhalinyaro aada u firfircoon oo dhanka fankana aada looga yaqaano, sidaa u aragtaa markaad aragtay ahaanta? Horta aqal baa imika matalan dhisma aqal oo muddo jiray aqalkan imika aanu ku jirno istidiyogana ku jirno muddo soo jiray soo maaha. Haddii aan la dayactirin oo hadday rinjin tahay iyo haddii ay tahay maxaan ku dhaa qalabaynba, haddaan la dayactirin quruxdiisu ma jirayso. Wax walba fanka un maahay, wax walbana wuxuu u baahan yahay in dayactir lagu sameeyo. Dayactir markaan leenahay in jiil cusub
شغل البابا إلا كانوا وفي عنده وايو إن قف كان وين حتى ماشي سيجوي وفي عنده إن وعن قبطه قف لني يرى أنا كما أنت ده أنا قبض لني يرتها أنا الحمد لله إن وينين موت أنا لني يرتها من كم ده هاي موت وأنا كفر حسنة أد مبسوط بانكو هاي لأن أنت فنك مجا عقولة وبر لقصة ضري محنك أدم كفر حسنة حكم إذا تبتغنوا عانا وبالشدة اللي قد حيقانا لأن يرى مقع على كم إذا سعي تاريخ كم إذا وحكم إذا عبد أبي كم إذا لأن يرى لما وراني عبد أبي أنا فنكي إيجوري وحكم إذا ترى أكرم إيك يعقوب كم إذا وحكم إذا وبدنيهين مركا وضد أنا أرن كريو هذه وبر هذه اللي رادو أنت هراء برجي هراء أون هكود جوكت هذه اللي رادو معقول ما نقول سواء وين كل بجيل عصب ليس ده قاضي وحويان يجون أي واحد برضه كون هنا أي كون وين كون وكيف إذا استأ النقطان كون وين كون كون يرير كرتيدو ده أقول أو يجا أقول إني النقطان سالس كل جان قاضي وروح بدن بقى صوب حيس حنقول ما دعينا يا وزير كوفا فنتا يو أجلس ما هي يجا دلنت تير سكون دليل تبي جرا نبعان هلا أصلك واحد وبري كنوا وابقى أجلس ما وبحركي حركي عندك سنين وين أجلس ما هو بلده وبري وين سجع لفتي كيس سببه دلنا تعال كهاني هو بلده كان كلوك صادري سجع سببه وأنا كوهم بليانة يا وأنا كلو شقينة يا واتعي إنك كلمة إن سجان تينو كلابنا هنا برامج كل حشة سقطت هس كل حشة تين بدن بان سوء من تمين وح اللهين وهات غير بدن تاي كم بعدي تحيد مع اللهين موقته والله يرى على عليا إنك وضيع هذو على عليا لحشة هس كم وح إسكالة رياضة صاحب في غالية أبو أنجرجر إن أبو حمد إن تمر أبو تمر هذا يمكن مع عيدي أنا نستوين موقته أبو أن تمر إلى صاحب في حسن عبدي يا إسكالة رياضة أبو أن تمر لحن كوح سمي أنا جا سمي عبد الله أي سمي كل مقعي رضا ولا سقف سامي تقول عبد الله لا صبي رضا أنا أسمي أرضا أنا الموسيقى واحد تمي صاحب في عبد أبيب أتكاني جواي يا أذيعان سكينكين ده بحياة ميكروفون كأي قصة كبر شو عاشقيقي عاشقيقي لكي
ilaahay wax baa ka dhacay oo soo faramuxsataa umaleynaya hubkaagii wadataa kulley hubku waa badan yahay waxa la qofka hubkaagana lama wada keena banaanka ma ogtahay heesa badan ayaa kaydsan oo insha allah aan rabo bacda rabadaan inaan soo kala qofo qaarkoodna rabadaan ka hor aan soo saaro heesa badan uu ii tumay saaxiibkay macalinka yuusuf sheekh muumin subxaanyo ayaa kaydsan iyaguna oo mucjiza dab ah waa la soo kala qofayasna aad baan salaamaya saaxiibka subxaanyo waa garta laha shaalkaasaan kaga imaano ee cabdihel soomaalidu waa isku lahjad marka laga tago ee banaadiriga iyo maayga weli ma isku dayda hees banaadir ama hees maayo inaan qaado horta waxaa la yidhi albaabka ka sokeeya la furaa mo albaabada lama wada furo hal mar asxaabtayda maayga waan salaamaya aad waan jeclay hees maya inaan qaado waan jeclay waqtiga sheegi maaye laakiin waan qaadayaa hubaal weyaan abwaanaan u dirsaday waalaan la ii sameynayaa waanan qaadayaa maxaa leedaa banaadiri heesba la ii sameeyey badi horta waxaan jeclay anu waxaan leeyahay inaan qaado yaan jeclahay marka hees banaadiriya ayaan u dirsaday abwaan shabiye abwaan la yidhahdo oo heese badan oo banaadiriya iyo kuwa kalaba sameeyey heeskaa waxaan hayaa muddo waxay gaadhaysaa hadda maraa shan sano way gaadhaysaa dhowaan rabaa inaan soo saaro shan sano ayaan hayaa shan sano laakiin maxay kuugu keedsanay kolley wax kasta waqtigiisu iska soo baxa waan ma odhanaya ma fahmi waayo ma odhanaya waan ka mashquulsanaa baan sheekada ku odhanayaa laakiin waan la qabsanay laajadii iyo waxaa iyo qaabkii loo qaaday waana hawlo badanna waa iska jireen oo waka yar mashquulsanaa heeska dhowaan baan rabaa inaan soo saaro bulshadu ambaha ku qoslaana baa igu taageera heeskii wuxuu leeyahay abwaanka jaaha qurxoona aan ijiite jowracada ideeqde iila jooge jinkeeda karoon jannadii hable laabteeda adaa soo jiite jawaab samee jabisii jilbaha wala dhamaysta aya u bidan yahay imka in yar ba ka soo qaatay haddii ay baraali ka noqdo weli seeni aan kala dhicine oo miiska noo saaranaynu ku laabanayna xaawalay dhammaan gabdhihii oo idil ay heeskan waxaa sameeyey xamdiye horta dhalinyaraa igu badan waa heesaan waxaan soo tiriyey kow qaamus waxaan soo tiriyey xitaa saaxiibkii maxamed aadan koofi waa dhalinyaradu isaguna nala mid yahay waa laba soo baxa waxaa garoon soo qaaday timir saaxiibkii xasan cabdi isagana waa dhalinyaro yaa ku-xiga waxaa ku-xiga ibraahim sheekh muumin wuxuu la dhashay subxaanya waa taqani ustaad yuusuf la dhashay ibraahim waa salaamaya hadda wuxuu joogaa america ayuu joogaa maraykanku joogaa
إبراهيم باسم وأنا دلني ير أنا ير يحي يعني أنا كان دلني تير يقصي هو عقرب مركا إبراهيم باسم رياضة لحن كأنا اسمي موسيقى واحد طمي يوسف شيخ مؤمن سبحان يو يو عثمان أفكوي جيتار بكوتشرا واحد كنت يعني عثمان أفكوي اسمي لطمي موسيقى واحد طمي سبحان يو يوسمان كانوا عادي عايدين كذا دح بحمرك داوضي عشان نسوق إيه جي أي هستان صدق حيلة جعيلكو
ibraahim heeska uu sameeyey qof waliba xaawladiisa ka dhigto anigu marka imsiyaalay yarkoo kolyas la sameeyo ilaahay marweyro degan ku siiyo anugu baa ka dhigta heeska inaan ilaahay sameeyo waan ka dhigta isaguna isagaa iska dhigta gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay hele talay iyo tusaale iyo waana intaba maxaa nooga tagay taliya tusaale horta labaan u kala qaadayaa waxaan leeyahay bahda inala wadaagta saxaafadda ee sida qaldan u isticmaasha waxaan leeyahay walaalahay wax nala toosiya oo na toosiya oo han idin toosino sida qaldan loo isticmaalaya saxaafadda halaga dhaafo anoon qofna durayn yacni waa talo fankii baan usoo jeedsanayaa inta magaca nalada wadaagtay sida qaldan oo isticmaalaysa walaalahay oo magaca ha naga dilina bal aynu dhabo fiican oo asturan aynu qaadno haa qurux badan qallooca iyo xumaanta iyo wax ay dee aada u daran indhaha iyo dhaqanka u daran naga ilaaliya waan idin baryaynaa noo ilaaliya magaca waxaan mar walbaba ku dayanaa fankeenii hore waxaanan jecel lahaa inta ka hadhayna iyaguna na aaminaan inaanu dad wax wadi karana lahay waan idiin baahna idinkuna waa noo baahantii waa iswadanaynaa taasaan leenahay haye salaantana sii raacsiis si heesta gabagabada u gaar salaantaan raacsiisanayaa salaanta inta fog baan ka bilaabayaa waxaan salaamayaa hooyaday macaan oon jecelahay oo hadda ku sugan america walaalahay sidoo kale ila dhashay oo iyagana aad aan u jecelahay walaalahay meelo badan ku kala noolyihiin muqdisho qaar baa igula nool qaar baa hargeysa somaliland ku nool qaar baa maraykan ku nool intii markaa maraykan joogta waan salaamayaa intii muqdisho joogtay intii hargeysa somaliland joogta kulli intaas waa wada salaamayaa intii kale maxaanka gaalkacayay qaar joogaan waay badan yihiin duq waa shaqeeyey allah barakaa ilaah u naxariistaa bay waa shaqeeyeen waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanayso waan salaamayaa waxaan salaamayaa marwadayda qaaliga aan jecelahay caasha kincil maxaashi waxaan salaamayaa wiilkayga aan jecelahay cilmi yare cilmi anugu bay dhaafi rabaa hadaan inuu caaniga noqdaa ka baqanaya aniga waan jecelahay wiilkayga waa saaxiibkayga koowaad waan salaamayaa waxaan salaamayaa dhammaan inta asxaab iyo friendis iyo taageero kullu iyo oo dhan baan salaamayaa waxaan salaamayaa xamdi walaashay adigana aad baan ku salaamay waxaan salaamayaa shaqaalaha quruxda badan ee hadda hawshan aan ku jirna qabanaya kamaramaanada iyo kullu kala qaadqaadi maayo kullu waan salaamayaa wakaa hadho waa lagu qabsan doonaa hadhow qaar baa waana ilooda oo waxaan u jimciyaba waa saas kullu waa wada salaamayaa waxaan si gaar oo salaamaya cabdikariim jiir faarax qaaray wakaa waa tahay gabagabadii barnaamijka maadaama heeska ugu dambeeya aynu ka dhiganayna hees aan ah oo inta badan haddiiba heestaasi la arka lagugu soo xasuusanayo heelo
magaca ugu horeeya ay tahay waxaa loo ciyaartay heeskan horta heeskan qisadiisan kaaga sheekeynaa horta laba hees aanan qaado aad caan u noqdo jiro bulshadu aad u taqaano hees waa heeskii hiboy qaabkaaga niyo quruxda rabbi ku dhashiy weliba waa saatan guud iyadoo qorshaha inoogu ma jirto mid waa taa heeska labaad waa heeskan heeskan yacni si yaro easyan u sameyno isaga inuu heesaha heesahayga diiwaanka ii gala ka mid noqdaba kuma naanta la gelin waxaan u sameynay aroos gabadhaan abti u ahay jabuuti bay hadda joogtaa islaan eedaday oo tamad la yidhaahdo ayaa maxay ahday heeskan in cumar aadan aan ka laxameeyo oo cumar macalin oo erayada sameeyey kulli iyadaa lahayd fikirka saasaan hees ku sameynay gabadhaana abtu ahay oo eedaday tamad ay dhashay ayaa heeskan loo sameeyey waxaa erayada sameeyey cumar macalin cumar kul ilaahay ha u naxariisto abwaan aad iigu qiima ayuu heeska hiban isaga ii sameeyey waxaa laxanka iskale cumar aadan dugsiiye waxaa imikahaan muusiga tumaya saaxiibkii qaaliya gaabo sidi sidi cali winki saaxiibkii qaaliya aad u salaamayo waa garta gabagabada heestaas ayaynu ahaan doontaa balse barnaamijkeenu aynu soo xirano guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo todobaadkan uu marti ku ahaa cabdi maxamed xasan cabdiheelo oo tubintii soo saarista barnaamijka anigo xamdi allahay halka duubista ay ahaayeen yaxye cismaan abke maxamed markeese iyo sidoo kale maama maryan cali aayad dhanka farsamadana muuse cabdicali uu yahay dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa heesta waxaa loo cayaartumi nabadgelyo allow caanayo
Allah